kulanto waan wanaagsan saaxiibyal meel ka soo ajagtan u diir group ay daacadeen subaxnimaynaad ka daawatan channel-kan YouTube ka sirta wararka iyo caalinka news waana 30 September sanadka 2022 waana subaxnimo qamiis ah saaxiibkeena saaxiibyal qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa qayb ka noqon doona madaxweyne farmaajo ergo ka soo jeeda beesha abgaal u diray ra'iisul wasaare Rable hadaba maxay in ergada ka soo jeeda beesha abgaal ee loo diray ra'iisul wasaare Rable maxay sa kala hadlayaan waa maxay ujeedka farmaajo hadda ergadan ugu diray ra'iisul wasaare Rable xilli farmaajo wajahay gool darro waaweyn waadin soo gudbin doona macluumaad ku saabsan cadaadiska farmaajo lagu hayo isacsilaadi soo sii kordhaya ee wakiilada midowga Afrika iyo beesha caalamka si isku mid ah ku cadaadinaya in farmaajo isacsilo hadaba cadaadiska farmaajo halkay wax marayaan ayaa idin soo gudbin doona dagaalka u dhexeeya Cumar Finish iyo Cabdullaahi Carab waa wasiirka waxbarashada oo xoogeysay hadaba labada nin maxay isku haystaan macluumaad ka qarsoon ayaa idin soo gudbin doonaa midowga musharaxiinta guulo ayay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen farmaajo hadaba maxay tahay guusha midowga musharaxiintu ay ka gaareen dagaalkii farmaajo macluumaad ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona kama marna warbixinadii ugu dambe arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi yay yihiin senatarradii shalay lagu doortay magaalada Muqdisho sideese u kala heleen mucaaradka iyo farmaajo haddaba tirada ay kala heleen ayaa idin soo gudbin doonaa iyo senatarada cusub ee maanta lagu dooranayay magaalada Muqdisho oo doorashadeeda haddaba ay socoto shan senatar ayaase maanta lagu dooranayaa afisyoone macluumaadkii ugu dambeeyay doorashada gobollada waqooyi ayaa idin soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channel-keena subscribe noo dhig gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahno soo dhawaada mar kale waxaa soo ku bilaabi doonaa madaxweyne farmaajo ayaa erge ka soo jeeda beesha abgaal wuxuu u diray ra'iisul wasaare Rable si xal loogu keeno khilaafka iyo dagaalka adag farmaajo ayaa u muuqda mid uu kusii kordhayo dagaalka iyo cadaadiska xoogga leh beesha caalamka kaga imaanaya isagoo lagu qasbay inuu u hoydo lana heshiiyo ra'iisul wasaare Rable haddii kale uu wajihi karo marxalad waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo janaalkiina sirta wararka ay u xaqiijin iyo ila kala dubanba madaxweyne farmaajo ayaa siyaasiyiinta beesha abgaal ee taageersan maamul kiisa isla markaana lagu sheegay in guddi nabadeed ah wuxuu u diray ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rable guddigan waxaa ka qayb ah wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rable oo dhawaan intiiniba warbixintiini daawatay ee la wadaagay in gurigiisa oo olole xoog leh ka bilaabay kula kulmay odayaasha dhaqanka beelaha hawiye iyo mudulood intaba waxaana la sheegay wasiirka diinta iyo qaafta oo qayb ka ah dadka guddigan farmaajo u diray ra'iisul wasaare sidoo kale waxaa ku weelinayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiye ku xigeenkii xoogaga wadaniinta Xuseen Cartan Garaad Cagay iyo Boqor Cabdullaahi waa Boqor Cabdullaahi Geedi Shadar boqorka beesha Waxisle afartan shakhsi oo beesha abgal ka soo jeeda ayaa la sheegay ra'iisul wasaare Rable loo diray si uu la heshiiyo farmaajo waxayna erge ka yihiin madaxweyne farmaajo xubnahan ayaa la sheegay ra'iisul wasaaruhu ay ula tagi doonaan laba qodob oo kala ah kow in Yaasin Cabdullaahi Fare loo dhaafo inuu sii ahdo agaasimaha ku meelgaarka hay-adda NISA oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne farmaajo laba in madaxweyne farmaajo ay ka keenayaan in booskiisa u dhaafo wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ilaa hadda magacaabistiisa ay dood ay ka taagan tahay sida ila wareedida qaar ay noo sheegeen labada boosna ay isdhaafsan doonaan farmaajo Rable farmaajo wuxuu aqbali doonaa booska wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur halka ra'iisul wasaare Rable asna uu aqbali doonaa agaasimaha NISA inuu noqdo Yaasin Cabdullaahi Fare oo beesha Waxisle ka soo jeeda xubnahan ayaa xalay la ballansanaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable balse waxaa loo sheegay in kulankaasu dib u dhacay waxaana la sheegay inuu qabsoomi doono maalinta sabtida ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare Rable ayaa xalay ka qaybgalaya barnaamij tacsi ah oo loo qabanayay hodan oo ahayd in shaqaale ka mid ah xafiiskiisa uu ku dhimatay qarax ka dhacay ceelgaabta todobaadkan xubnahan ayaa xubnahan oo dhammaantoodba ah afarti sano lasoo dhaafay ka mid ah shakhsiyaadka sidawan u adeegsanaya farmaajo kana soo jeeda beesha hawiye gaar ahaan mudulood ayaa la sheegay lacag xoog loo siiyey farmaajo ayna rabaan in erge ay ka noqdaan farmaajo ra'iisul wasaaruhu ay ka dhaadhiciyaan in khilaafka halkaasi lagu dhameeyo lala kala beddesho labada dhinac Rable waxa uu rabaa naba sugidda ra'iisul wasaare Rable labaduba wuu isku haystay markii hore hadse ase yeeshay odayaasha beeshan abgaal ka soo jeeda ee loo diray ra'iisul wasaare ayaa la sheegay in arrinta ugu weyn ee ka dhaadhicinayaan ay tahay kala
dhaafsiga arimahan lama oga go'aanka ra'iisul wasaaruhu ka qaadan doono shakhsiyaadka ka socda madaxweyne farmaajo ee la raba in asaga ay la kulmaan si loo qaboojiyo xiisadda ka dhalata kiiska Ikraan waxaa soo loogeen sida uu ra'iisul wasaare Roble ku aqbali doono in Yasin Farey loo daayo agaasimaha hay-adda NISA halka Bashiir Goobe uu magacaabana laga ah taqalusub dhinaca kalena madaxweyne farmaajo ayaa waxa ogaanay inuu aad ugu sii kordhay cadaadiska xoog leh oo kala kulmay wakiilada beesha caalamka madaxweyne farmaajo ayaa isku dayay inuu yareeyo cadaadiska iyo waliba pressure-ka kala kulmay wakiilada beesha caalamka xog weele channel-kan sirta wararka ayaa xaqiijinaya in farmaajo loo qabtay wax ka yara 48 saacadood oo loo soo bandhigay laba arin midkood inuu qaato waa mid koowaad in si degdeg ah ula macaamilo inuu leeyahay ra'iisul wasaare Roble sidaasna lagu dhameeyo khilaafkaasi farmaajo waa khilaafkaasi ra'iisul wasaare Roble oo aad u xoogaysan muddo bil aan labada xafiis ka taagnaa labo iyo inuu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya oo banaanka ka dego oo iska cazuli xilka oo hadda wahaayo hoosha doorashada uu ka qayb qaato oo noqdo musharax gaar ah ama musharaxiintu ka mid noqdo labadaasi qodob ayaa loo soo jeediyay farmaajo waxaana la sheegay in safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya garan safiirkooda ambassador Donald Yamamoto iyo midowga Afrika ba soo wada jira ay warqado ugu direen farmaajo loogu sheegayo in 48 saacadood uu haysto waana tan ku qasabtay sida ila xogaal ay noo xaqiijeen in farmaajo erga ka socota beesha Abgal uu u diray ra'iisul wasaare Roble asagoo markan u arkay in beesha Abgal ay tahay beesha kaliya uu hayso ku duulantay karo maadaama beesha Habargidir la sheegay ra'iisul wasaaruhu ay la jiraan ayna garab siiyeen wixii soo kordhay dhacdooyinkan iyo arrimahanba idaacaddeena galabnimo ayaa ku daawadoontaan dagaalka Cumar Finish iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa u muuqday mid sii xoogaysanaya waxa sii xoogaysay loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Carab iyo duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud dagaalkan oo bilaabay markii Cumar Finish uu dalbaday in maamulka gobolka lagu soo wareejiyo isbitaalada Yardimiin iyo Jasiira oo wasiirka waxbarashada uu leeyahay oo saameyn badanna arrintan ayaana la sheegay saameyn xoog leh ka dhalatay agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Ismaan oo shir jiray qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aan ahayn kuwa haysta shahaadada dugsiga sare saxda ah ay soo saartay wasaaradda waxbarashada agaasimaha ayaa ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaan geliyeen muddadii 20 maalmood ee ugu dambeysay laga bilaabo sanad dugsiyeedkan waxaa laga rabaa jaamacadaha dalka in ay wasaaradda waxbarashada u soo gudbiyaan xogta ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada heerkooda koowaad ee jaamacadda muddo 2 maalmood gudahood muddo 20 maalmood gudahood ayaa laga sugayaa inay ku soo gudbiyaan macluumaadka iyo tirada ardayda saxda ah agaasimaha ayaan ugu hanjabay jaamacadaha u hoggaansamay amarkan in wasaaradda waxbarashada ay kala noqon doonto aqoonsiga jaamacadda aan u hoggaansamin amarkan wasaaradda waxbarashada waxaan kala noqon doonaa aqoonsiga waxaana jiri doona kuwa ku meel gaar loo siin doono jaamacadaha saddexda bil ee ku soo buuxi waaya arintan hadalkan ayaa wasaaradda waxbarashada ku soo aaday xilli khilaafka wasiirka waxbarashada ee gudoomiyaha gobolku aad u xoogaysay gobolka Banaadir markii hore waxa la hoos geeyay waxbarashada gobolka laakiin sida hadda ka muuqataba go'aanada wasaaradda waxbarashada waxa muuqata in gudahanba waxbarashada gobolka markii wasaaradda waxbarashada ay dib u naqsatay khilaafka u dhaxay gudoomiyaha Cumar Falash iyo wasiirka waxbarashada ayaa salka ku haya isbitaalka Yardimiin iyo Jasiira oo sababay inuu xoogaysto in ardayda iyo iskuulada gobolka Banaadir uu saameyn weyn ku yeesho khilaafka labadan mas'uul ka dhaxeeya markan iyo doorashooyinka gobolada Waqooyi aan ku bilaabo maxaa shalay dhacay yihiin senatarada shalay lagu doortay magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu doortay 6 kamida senatarro 12 senator oo waa 12 senator oo gobolada Waqooyi ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka sare waxana maanta hadda doorashadooda ay socotaa 5 senator xubnaha shalay la doortay afisyon ayaa kala ahaa gudoomiyaha hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar 3 wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac 4 wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubey 5 Leila Axmed Ismaaciil 6 Bilaal Idris Cabdullaahi waana 6 shalay la doortay hadaba waxaa halka idin kugu soo gudbin doonaa 4 senator ee caanka ka ah taariikhda loodkooda iyo sida ay u kala xoogeysteen waa kuma Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi waxa uu dhashay sanadkii 1946 waxbarashadiisa waxa uu qaatay 1964 ilaa 68 iyo dugsiga sare ee ku qaatay magaalada la yiraahdo Hareere sidoo kale 1975 ilaa 77 iyo kulliyadda siyaasadda jaamacadda umadda ee Muqdisho kaga baxay 1980 ilaa 1981 iyo macaajka maamul
ururka iyo maraciya waliba maareynta ee simad ee muqdisho uu ka soo shaqeeyay sidoo kale 1985 ilaa 1990 iyo kulliyadda shaqalaha ee jaamacadda umadu ka soo shaqeeyay shaqooyinka kale uu soo qabtay waxaa kamid ah inuu ahaa macalin eel jaale oo macalinka ahaa sidoo kale qasnaji guud ee wakaaladda onoto sanadkii 1945 sidoo kale xogeyaha xarumaha waxbarashada ee dowladii dhexe ayuu soo noqday 1977 ilaa 1979 sidoo kale 1979 ilaa 80 kaalinta koowaad ee gobolada waqooyi ayuu Hargeysa ka galay imtixaan la qaaday sidoo kale 1979 ilaa 80 ayuu gudoomiyaha degmada marka oo uu soo noqday maareeyaha guud ee golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka ayuu sidoo kale soo noqday inta u dhaxeysa 1981 ilaa 90 sidoo kale 1989 ilaa 90 waxa uu soo noqday xubin ka mid ah golaha shacabka sidoo kale 1991 ilaa 92 waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta sidoo kale 1992 waxa uu noqday maareeyaha agaasimaha maareynta hay'adda Africa Action sidoo kale 1997 ilaa 2004 waxa uu noqday agaasimaha maareynta tubta nabadda 2004 ilaa 2009 xubin baarlamaan ayuu ahaa 2005 2007 waxa uu wasiirka hidaha iyo dhaqanka sidoo kale 2009 waa 2008 wuxuu noqday wasiirka caafimaadka 2012 ilaa 2016 wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixaashi halkaas ayaan kaga gudbeynaa wasiir Saalax Jaamac wasiirkan waxa uu dhashay 1980 wuxuuna ku dhashay magaalada yar ee Ceregaabo Sanaag waxbarashadiisa heerarka kala duwan ilaa Masarka ayuu ku soo qaatay dalka dibadiisa waxaana la sheegay 4 sano ugu dambeeyay oo siyaasadda uu ku soo biiray aan ka gudbo waa kuma professor Ahmed Ismaaciil Samatar professor Samatar waa nin aqoonyahan ah wuxuuna yahay nin jira 19 sano jir kuna dhashay magaalada Gibiley ee qoyi galbeed ee Soomaaliland waxbarashadiisa heerarkeeda kala duwan wuxuu ku soo qaatay dalka dibadiisa gaar ahaan Mareykanka waana nin professor ah oo aqoontiisu aad u sarreyso waa kuma aan ka gudbo waa kuma Cismaan Abuukar Dube wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu ninkan ahaa wuxuuna ku dhashay gobolka Togdheer wuxuuna ahaa nin inta badan waxbarashadiisa ku soo qaatay gudaha dalka 1990-kii ayuuna tababarka waxaana tababarka galay xerada xalana ee Muqdisho dabiiqadii isla 1990-kii ayuu ka baxay jaamacadda umadda Soomaaliyeed kulliyadda caafimaadka asagoo sidoo kale ahaa dadka ka shaqeynaya mahajka waxbarashada iyo sidoo kale iskuulada siyaasadiisa dhanba ayuu soo galay wixii ka dambeeyay 2011-kii wagaaga intaas ayaan ku soo koobaynaa xubnihii shalay guuleysa hadaba shanta maanta tartamaysa ee doorashada socota hadii aan eego iyo sida wax u kala yihiin doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa hadda ka soconaysa magaalada Muqdisho waxaana la dooranayaa 5 kursi waxaana shanta kursi ee kursiga koowaad ku tartamaya Saciido Cabdi Xasan waxay la tartamaysa Jaamac Cabdullaahi kursiga labaad waxa ku tartamaya Muno Cumar Xasan waxay la tartamaysa Naciima Xasan waa Naciima Xasan Haaji Maxamuud iyo Suado Hassan Maxamed kursiga saddexaad waxa ku tartamaya Cabdirsaaq Cali Axmed waxaana la tartamaya Xasan Cabdi Gaas iyo Waliba Maxamed Axmed Maxamed Saciid kursiga afraad waxa ku tartamaya Axmed Ibraahim Qorane iyo Waliba Baashe kuraasta dhammaantood tartanka ayaa hadda bilaabanaya oo tendada fasiyoni ka soconaya natiijada kuraastan iyo wixii Saciid soo baxay saaxiibyal idaacadina galabnimo ayaa naga xasuusanaya idaacadina duhurnimo ayaa kugu soo gudbin doonaa ugu dambeyna midiga musharaxiinta ayaa guul ka gaaray dagaalkii ay kula jireen farmaajo qayb ka mid ah cadaadiska iyo dabyaaqadii ee dagaalkii midiga musharaxiintu ay ku bilaabeen farmaajo ayaa hadda u muuqda mid u hurgalay ayna ku guuleysteen mucaaradka ayaa muddo ka dalbanaya in farmaajo farax kala bax maamulka doorashada isla markaana ay ku ekaado kuliya musharaxnimadiisa waxaana hadda muuqata in qorshahaas u suurta gashay mucaaradka ayaa 6 bilkoor ama 4 bilkoor bishii May soo jeediyay in doorashada gobolada waqooyi ay noqoto mid daahfuran laguna qabto xerada afisiyoni waana tan hadda suurta gashay farmaajina doorasoon ku lahayn mucaaradka waxa ay madaxda maamul goboleedyada ku cadaadis ku saareen inay qabtaan doorasho aysan faragelin madaxtooyada iyo hay-adda nisa waana tan hadda ka dhacday meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland Puntland iyo Hirshabelle oo dhammaan balacalay
aaminayeen kooxdi farmaajo isan wax door ah ku lahayn mucaaradka waxay dadaal kasta ay ku bixiyeen in farmaajo laga horsaago in saameyn uu ku yeesho kuraasta gobollada waqooyi waana tan hadda u suurto gashay oo lagu guuleystay in farmaajo isan wax door ah ku yeelan doorashada gobollada waqooyi ayna ka dhaceyso xerada xalaan ee tanada fisioni ayna tahay mid daahfuran oo si weyn loo wada arkaya natiijada soo baxdana natiijada ka dhalatay ay noqoteen mucaaradka kuraas badan ay helaan midooda musharaxiinta wixii bishii janaayo bilowgii sanadkan soo jeedeen doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobollada waqooyi lagu qabto tanada fisioni si ay u noqoto mid daahfuran farageli la-aan iyo mid madax bannaan oo ka madax bannaan gacanta farmaajo ee hay-adda nisa ay noqoto mid wakiilada caalamka ee goobjoog ka noqdaan waana tan hadda dhacaysa maamulka koonfur galbeed iyo galmudug ayaa u muuqdosa in doorashada aqalka sare in madaxtooyada soomaaliya ay gacan ku lahayd laakiin inta kale waxaa la sheegay in madaxtooyadu ay ku guuldareystay idaacaddeenna subaxnimo ayaa halkaasi kusoo koobaynaa warbixinadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii kale soo kordha idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusana saaxiibyaal nabadgelyo.